xafiyinta in ay mas'uuliyad iska saaraan hubinta tafatirka xogaha ay tabinayaan laba saxafi oo kamid saddexda xidhan warqad ayaa laga soo qaatay maxkamadda oo lagu xiray halka bishaarana ay sheegtay in aan warqad maxkamadeed oo qabasho ah aan la tusin ururka saxafiyinta Soomaaliland waxa uu ka soo horjeedaa xariga saxafiyinta ee aan shuruucda dalka waafaqsanayn iyo nidaam kasta oo sharciga baalmarsan oo lagu soo qabanayo saxafiyinta gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Solcha ayaa cambaariyay xariga xukuumadda kula kacday saddex wariye ku jirta wariye bishaar bande gudoomiyaha ayaa ka warbixiyay kulanaysa ka ku boqdeen wariye bishaar bande kaas oo kaga warramay xaaladda hadda ay ku sugan tahay gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in karuur ahaan ay ka soo horjeedaan xariga saxafiyinta waxaanu xuseen wariyasha hadda xukuumadda u xiran qaar kamid ah lagu soo xiray bilaawaran waxaan shirka jaraa'id u qabaynaa in aanu faahfaahin ka bixino saxafiyiin todobaadkii u dambeeyay lagu xiray wadanka waxay ahaayeen saddex saxafi waa Yuusuf Dool Ibrahim oo 16kii bishan shanaad sanadka 2023 lagu xiray magaalada Hargeysa iyo Mukhtar Nuux Ibrahim oo 22kii bisha shanaad lagu xiray magaalada Gabiley iyo Bishaare Bandey oo 15kii bishan magaalada Togwaja laga qabtay isla markaasina loo soo gudbiyay dhinaca magaalada Hargeysa imkana ku xidhan saliga dhexe Bishaaro oo saakaanu la kulanay waan wareysanay runtii waxay aad uga cabanaysaa markii la qabanayay qaabkii loola dhaqmay waxana runtii ururka saxafiyinta Soomaaliland uu codsanayaa in saxafiyintaasi ay xurriyadooda helaan laba saxafi oo kamid ah waxaa lagu xiray magaalada Hargeysa imka ku xiran yihiin halka saxafiga kalena uu Gabiley ku xiran yahay laba saxafi oo kamid ah saddexda xidhan warqad ayaa laga soo qaatay maxkamadda oo lagu xiray halka bishaarana ay sheegtay in aan warqad maxkamadeed oo qabasho ah aan la tusin markii la qabanayay ilaa imika dhammaantood waxa saxafiyintaasi loo xiray warbixino ama qoraallo ay ku baahiyeen barahooda bulshada ee Facebook-ga tirada guud ee sanadkan la xiray guud ahaanba saxafiyiinta Soomaaliland gobollada Soomaaliland waa 9 saxafi 7 kamid ah waxa lagu xiray gobolka Gabiley halka mid kamid gobolka Marwada Jeex lagu xiray midka kalena uu ahaa wariye sanadkan lagu xiray gobolka Sanaag ururka saxafiyinta Soomaaliland waxa uu ka soo horjeedaa xariga saxafiyinta ee aan shuruucda dalka waafaqsanayn iyo nidaam kasta oo sharciga baalmarsan oo lagu soo qabanayo saxafiyinta shaqada saxaafaddu ay qabato waxa jideeyay sharciga wadanka u sarreeya oo ah dastuurka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 20-aad kaasi oo tilmaamaya xurriyadda ra'yi dhiibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale farqada saddexaad ee qodobkaasi waxa ay sheegaysaa in saxaafadda iyo warbaahinta kaleba ay yihiin xurriyadka aasaasiga ah ee ra'yi dhiibashada waxayna leeyihiin buluyaha dastuurka madaxbanaanidooda ururku waxa uu soo jeedinayaa oo uu soo jeedinayaa saxafiyinta in ay mas'uuliyad iska saaraan hubinta tafatirka xogaha ay tabinayaan waxa kale oo saxafiyinta mas'uuliyad ay ka saaran tahay in ay kala saaraan ra'yigooda iyo wararka xaqiiqada ah ee ay baarista ku helayaan halkaasi oo ururku u la jeedo in qofka saxafiga ahi mararka qaar loo baahan yahay in ra'yigiisa uu cabiro laakiin ay ku caddaato qoraalkiisa in uu ra'yigiisa yahay ee aanu ahayn war iyo tabino uu ku soo helay qaab baaris ah oo xaqiiqa ugu dambeyntii waxa uu ururka saxafiyinta Soomaaliland ee Solcha uu ka digayaa xariga saxafiyinta ee sii badanaya kaasi oo keenaya in uu dhaawaco xurriyadda saxaafadda waxaanan codsanaynaa in aanu muddo dhaaf aanay noqonin saxafiyintaasi xiran ee ku xidhan isteeshinada kala duwan isla markaasina maxkamadda la horgeeyo iyada oo la eegayo xuquuqda ay u leeyihiin in ay maxkamad hortagaan ururku waxa uu mar walba barbar taagan yahay saxafiyiinta xiran ilaa iyo inta ay xurriyadooda ka helayaan waanu barbar taagnaanayaa wixii dadaal ah iyo wixii ay uga baahan yihiinba ee ah ilaalinta xuquuqdooda iyo in uu doodo ama advocacy wixii ay nooga baahdaanba واو اسبوع كيسو في عايز احلى ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم طبعا دولار بات كش بنكرتها شن بات كش بنكرتها شن يتون بات كش بنكرتها لبات هم بات كش بنكرتها